dabadiyaal halkani waa shabeelle ku soo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga shabeelle shirka golaha wasiirada oo laga hadlayo arrimaha amniga xaaladda COVID-19 ayaa qaab ka fugan agarka uga qayb galeen golaha wasiirada wax garadka siyaasiinta muqdisho oo ka dhigay ka qayb qaadashada banaanbax ay iclaamiyeen siyaasiinta mucaaradka maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay feejignaan ka muujiyaan diyadbaxa lagu qabanayo muqdisho tartanka macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo maanta lagu soo gabagabeeyay muqdisho wiil dhalinyaro ah oo isiir silqaan ah u dhisaya waddada isku xirta magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel ee gobolkaasi gudbud intaasi waa qaar ka mid ah qodobadii ku doonaa oo warka TV-ga shabeelle u daargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store habe wanaagsan daawadayaal waa 18-ka bisha 2-aad sanadka 2021 warkii oo dhan shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha amniga iyo xaaladda COVID-19 shirkan ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyay sharciyad oo muhiim ah shirkii golaha wasiirada ee qamis lahaa ayaa maanta ku qabsomay qaabka fugan araga kadib markii xaaladda cudurka COVID-19 uu ku soo laba kacay dalka kulanka maanta ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga xaaladda COVID-19 ee dalka waxaana lagu ansixin sharciyadka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyada qaran ee xalka waara kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa shir gudoominayay ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxaana xubnaha golaha wasiirada ay kaga qayb galay qaabka online-ka ah ee ku meel mariyeen sharciyadka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyada qaran ee xalka waara iyadoo dhinaca kale warbixin looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo caafimaadka dhinaca kale xubnaha golaha wasiirada ayaa waxay si aada uga doodeen wax ka qabashada xaaladda faafista xanuunka COVID-19 oo dalka dib uga laba kacleeyay kadib markii kulanka soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabaha looga hadlay kulankii golaha wasiirada ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar galabtii noogu furmaya habka fogaal araga waana technology-gu dadka dhan waa inagu wada habkan shirarka lagu galaa marka soo dhawaada waa mahadsan tihiin waa mas'uuliyad runtii inaynu shirkii shaqooyinkii qaranka wadno iyadoo aynu haddana la tacaalayno xanuunka COVID-19 aan guriga ka soo shaqeyno shirkii noo socdo ajandayaal iyo shaqooyin waaweyn oo inoo yaalla ay dhaqaaqaan kuna soo shaqeynay waa mahadsan tihiin shirku waa inoo furan yahay kulanka maanta ayaa waxa uu ka duwanaa kulamadii hore ee golaha wasiirada ay yelanayeen muddooyinkii ugu dambeeyay kadib markii dalka Soomaaliya uu mar kale ka dilaacay cudurka COVID-19 taasi oo sababtay in la yareeyo isku soo imaatinka iyo shirarka lagu qabanayo xafiisyada dowladda si loo yareeyo khatarta cudurka COVID-19 Cabdisaal Guuleed Shabeelle TV waxgaradka iyo siyaasiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka digan ka qayb qaadashada banaanbax iyo iclaaminta siyaasiinta mucaaradka xilli dalka uu ka jiro xaaladda cudurka COVID-19 waxgaradkan ayaa waxa ay soo jeediyeen in dalka xaalad adag uu ku jiro la iskuna keeni karin dad aad u fara badan hal gooba Sakiix Muuse ayaa ka qayb galay kulankoodii maanta Muqdisho ku yeesheen waxgaradka Soomaaliyeed xilli maalinta baritaaha lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka
ayaa wax garadka siyaasiyiinta iyo aqoonyahannada Soomaaliyeed waxa codkooda ay ku biiriyeen diidmada banaanbaxaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid fawdo ah laguna carqaladeynayo geeddi-socodka doorashooyinka iyo dowladnimada dalka qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo wax garadka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku kulmay ayaa sheegay in dibadbaxaasi lagu soo aadiyay xilli dalka uu ku jiro xaalado xasaasi ah oo isbiirsaday sida cudurka COVID-19 oo dalka ku soo labakacleeyay iyo marxalad doorasho waxaan la soo dhaxmarayaa waxaan la qabanayaa banaanbaxyo waxaan la isku dirayaa dadka waxaan la muujinayaa shucuurta iyo qofba waxa ay qabto arrintaas waa sax waa dhacdaa in banaanbax la sameeyo bulshadu waxay doonaysaa ku sheegto waxay diidaysaa ku sheegtaa wax dhaca waaye laakiin waa goorme waqtigan ma aha waqtigan dalka waxaa ka jira waxyaabo badan oo khatar geli kara isucumaadka dadka khatar ku ah waxaa ka mid ah cudurkan allah naga dulqaado koronaha caalamkanana saameeyey soomaalina kuma cusba mar waaye mid dadu ku dilay laakiin kanunkii kama weeyahay ayaad moodaa marka waxaan leenahay ilmaha gacmaha ka qabsada guryihiina ku ceshada barakacyaasha maaqa cid loo sheego horena u sheega hadda aan ku celinaya barakacyaasha cid loo sheego ceshanaysa maaqaana aniga laakiin waxaan leenahay soomaaliya ilmihiina caruurtiina guryihiina ku asturta iskoolaadkiina iyo dugsiyadiina iyo iska dibadeyniina ku heestaan leenahay dalkiinana u turdhaan leenahay cidinka iska leh waxaa garwaaqsataan marka hore meel ma jiro aan xabar ahayn oo muddo horaad looga baaqay waxaan rabnaa marka laba arrimood oo mudoharaadkaas uu sababi karo inaan bulshadanada uga digno kow waxaa la socotaan caafimaad darrada adduunka oo idil ka jirta oo ummaddiisi dhammaysay oo dhaqaalihiisii dhammaysay oo cid waliba gadaal u laabatay kuwii awalda ciifka ahaana ay aada u sii daciifeen kuwii isku haysta inay horumareenna daciifeen inaan xarunkaas oo si ba-an hadda magaalada ugu jira oo laba kacdihii labaad marahaya dadku aysan faafin oo aysan kala qaadin isu soo baxa awgiis inaad ka istaagtaan oo ka digtoonaataan caafimaadka ma jiro wax ka qaalisan oo qofka bini-aadamka uga qaalisan in bulshada caafimaadkeeda iyo fayadhowrkeeda la ilaaliyo waa usoo jeedinaynaa waxaa loogu baaqahayaa mudaharaadyada lagu dhawaaqay oo la cilaamiyey mudaharaadku waa qodobta suuriya laakiin midkaan maantaduhu wuxuu uga duwan yahay caafimaad ahaan iyo in ay ka yimaadaan wax dhibaato keeni kara oo aan rabshadoo sida aan maqashiisannahay mudaharaadka waa qodobta suuriya laakiin duulaan aroor wax la yidhaahdo ayuu salka ku hayaa duulaan aroorna waxa ka imaan kara waa naqaanaa meesha haddii layskugu yimaado waxaa ka imaan kara rabshad rabshadana waa la bilaabi karaa maana lama jooji karo oo maantay raadkii ay ku reebtay ay mustaqbalkiisa wax u dhimayso marka ma xallin kartid adigu dad shacaraysan oo laga soo dhaadhiciyey arrimo waaweyn ninna ma xakamayn karo marka waxaan leeyahay aan taas ka fakarno mustaqbalkiina ka fakara caafimaadka dadka ka fakara taas intaas aanu ku soo koobahaya mujtamacan soomaaliyeed cudurkan uu si ba-an buu u hayaa waxayna u baahan yihiin in qaab kastoo looga hortegi karo waxgaradka qaybahooda kala duwan sameeyaan dowladdu way ku dhawaaqday annagu shacab ahaan ama waxgarad ahaanna waxaan ku taageeraynaa in ummaddu maanta ay u baahan tahay qof walba naftiisa awalan inuu ku dadaalo inuu seefgareeyo ilaahay baa badbaadin kare thaaniyanna qof kaloo walaalkiisa naftiisa uusan dhibaato u geysan cudurkaas dilaaga awgiis sidoo kaleeto hore loo sheegay haddii ummadda meel laysugu keeno qof dhihi kara maanta anaa mas-uuliyaddooda qaaday oo wax rabshadii ma dhacayaan ma jiro hore ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada iyo haweenka waxa ay kaga hor yimaadeen dibadbaxa ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo ku tilmaamay mid halistiisa wata zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho dowladda maraykanka ayaa muwaadiniinteed uga baaqday in ay ka feejignaadaan dibadbax lagu qabanayo magaalada muqdisho digniinta maraykanka ayaa imaaneysa iyadoo cabsi xooggan ay ka jirto in banaanbax mucaaradka isku rogo qaab rabshadooda xilli dowlad soomaaliya ay isku dayeyso in ay ka hortagto dibadbaxaasi
أدم دهر ديشي أسوأق يقرار كسو بحاية سفارة دمريكن كي سوماليا دولة دمريكن كاية موادرين تيدا كسوغان سوماليا يقوب باغضي إنا إسكا إلاليان ديود بحيو الله وضو أما لغوضو إن مالنتا جمعها أي كدعا فغارها دلجيركا دهسون إما غالة مقدشو قرار كسو بحاية سفارة دمريكن كاية سوماليا أي لغوشيغي إن ديود بحيادا سأي كدران كران فرشاد سامين كو يالان كران موادرين تيدا مشرحينتا معارضك اه ايه سوماليا ايه تضباط كي هورا علاميي ديود باح ايقو سوهور جيدان مدحوين فرماجو ايه ديبلوغيس تهنان كدورو شوين كدالكا اين ايه كو قابان ايان مقالة مقدشو مرايكن كا ايه حسي اين سو باحا سو قابشديس ايه ديدان تهي دولادة سوماليا ايه كردان كران ربشادو حيوغان وحاين موادرين تيه دا كولاتا لسي اين ايه كفو قادان سفارد دا مرايكن كا ايه سوماليا ايه وحا ايه ugu baaqday in dadka Mareykanka ay ku sugan Muqdisho aysan tagin meelaha ay ka dhacayaan mudaharaadyada waxayna u soo jeedisay talooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in mararba ay si weyn ula socdaan warbaahinada iyo xogaha ay gudbiyaan gaar ahaan warbaahinta gudaha inaysan tagin meelaha dadka badan ay isugu yimaadaan iyo in mararba ay u diyaarsan tahay dokumentiyada dhinaca safarada magaalada Muqdisho ayaa waxa maalmihii la soo dhaafay qaatay hadalaynta banaanbax marinta Britta ay musharaxiinta mucaaradka ku dhawaaqeen inay ku qabanayaan barxadda daljirka daasoon iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay shacabka ugu baaqday inaysan ka qayb gelin dibad baxyadaasi wiil lan yara ah oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa si isxilqaan ah u bilaabay inuu dhiso wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Ruusamareeb iyo Gureceel ee gobolkaasi Galgaduuda wadadan waa in mudaahilin wax dayactir ah ayuu wiilkan dhalinyarada ah ku istaagay dhismaheeda wuxuuna ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan dhismaha jidka isku xira Dhuusamareeb iyo Gureceel Maxamed Cali Maxamed oo hoola shaqo u jooga deegaanada Galmudug ayaa warkan soo diray amintu goor ay tahay kowdii duhurnimo ama toddoba saac qofba sida u garanayo ayaynu ka safarnay Dhuusamareeb anigii yara kale oo dhalinyaro ah ujeedku wuxuu ahaa inaan warbixin ka soo diyaarino wiil dhalinyaro ah oo hawl nafurnimo is xilqaan ka wada wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gureceel ee Galgaduud waxaan bartamaha kaga jirnaa safar dhowr saacadood ah halkaan u socono waxay qiyaasi noo jirtaa in ka badan 40 km cabsi amni iyo burbur lixaad leh ayaa ka mid ah waxyaabihii aan wadadan kula kulannay hase ahaatee ugu dambeyn waxaan gaaray halka uu joogo wiilkan dhalinyarada ah magaciisu waa Cabdi Xuseen Xaashi Fari wuxuu ku dhawaad 20 kiiloomitir kaga soo lugeeyay sidii uu dayactir isxilqaana uga geysan lahaa wadadan oo burbur xoogan uu ka jiro ma jirta cid dhaqaale ku siiso sidoo kalena lama hayo maamul ku og oo ku daryeelo Cabdi wuxuu hayaa shaqo ay ahayd inay wada qabtaan dhammaan shacabka Galmudug hase ahaatee Cabdi Xuseen ayaan kala sheekaystay waxa ku dhaliyay hawshan iyo sababta uu doorbiday magacaygu waa Cabdi Xuseen Xaashi Farey waxa ka yimaada gobolka Siligle la yiraa oo ku magacaabo Tuulo Siligle waxa jooga baalka la yiraa baadiyaha ka soo taga bulshada oo laamiga marto baalka la caawiya maadaama waddaniya ahay laamigaas inaad dhisaan usoo tagay ajar ka raadsado dadna hadda kulli waa ay gartaa dadna ima gartaan dad sumid maahan Siligle ilaa 15 kiilomitir u jiraan gurigeygu wuxuu ku yaalaa ilaa hal saac la socon waa ka soo lugeeyaa waxaa ka tagtaa 11 maqrib waxaan u dalbaday inaan ajarna ka raadsado bulshadana hoogay baal kale oo kulli wax afgaras ay siiyaan waxa hadda kulli shacabka waa ay afgartaan oo baawurtu wadato kulay reer baadiyaasha dadkan waxay dalbayaan oo laamigaas waxay rabaan inay laamigaas oo lala caawiyo isxilqaanka Cabdi ayaa soo bilaabmay 8:00 subaxnimo ama 2 saac waxaana mararka qaar uu gaaraa waqti dambe hase ahaatee cadceeda halkan ayuu kaga dugsadaa waxaan halkaas ku hakiyay duubista shaqada wiilkan
waxaan u sii socdaalay magaalada Gurceel oo ii dhow. Saacado aan joogay kadib waxaan isu diyaariyey casarliiqii safar kale oo aan dhuusan mareeb dib ugu laabanayo. Misna mar kale waxaan xilli habeen ah waddadii ku arkay isagoo sidii shaqadii u wada wiilkii aan ka soo waramay. Waxaan weydiiyey waxa uu dareemayo shaqada xilligan soo gaarsiisay. Waxaan dareemayaa inaan shaqada wado. Waa gartay xilligan maxaa u soo gaartay? Waxaan u soo gaaray xoogaa ay baalka leeyahay Janis Alayayo. Maanta oo dhan aan shaqaynayo, hadana inaan shaqeeyo ugu talagalay. Waa ay adag tahay in la helo qof sidaani oo kale ah, dhiirnaantan ay ka muuqato. Aadan Barre Xuseen waa wada gaari nooca xamuulka qaada ah. Waxa uu bogaadin dusha u saaray wiilkan isagoona ku dhiirageliyey shaqada u haya bulshada. Waxaan ahayd wada gaaray candhameyd ah Arisida. Had yar waxaan taagannahay waddada u dhexaysa Ceel Dheere iyo Gurceel oo aad iyo aad u baabaaday oo jajab fara badan oo ka muuqanaya. Dhib aad u fara badan aan ku qabno. Maasha Allah, halkan waxaan ugu imaanay nin walaalkeen ah ee ka shaqeeya waddada ee buuxiya ee ku buuxiya xooggiisa oo fiisibiirilaahi ah oo cidna aan lacag ugu qaadan, cidna ay waxba ku siin, uu ku sadaqaysta xooggiisa. Ninkaas waxa uu ku howlgala waa gaari gacan uu ku riixo gacantiisa iyo badilkiisa. Muddo badan oo aad iyo aad u dheer ayuu halkaa ku soo noqnoqonayo, halkaa uu ka shaqaynayay. Wallaahi markaan aad aan ninkaas meesha uu ka shaqaynaya aan aragno, waan u ducaynaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ugu dambeyn, madaxda Galmudug ayaa loogu baaqay inay garab istaag u muujiyaan Cabdi Xuseen Xaashi Farey si loo helo kuwo kale oo cabdi la mid ah. Maxamed Cali Maxamed, TV ga Shabeelle, magaalada caasimadda u ah Galmudug ee dhuusa mareeb. Tartanaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ardaydii macalimiintii ku guulaysay tartankan ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwana. Sakari Xamuuse ayaa munaasabadda abaalmarinta lagu siinayay macalimiintan ka qayb galay. Munaasabad lagu afmeerayay tartan Qur'aanka Kariimka oo loo qabtay macallimiinta dugsiyada Qur'aanka dalka ayna soo qaban qaabisay muassasada Maahir ee Qur'aanka Kariimka, sidoo kalena uu taabagaliyay bangiga Salaam Somali Bank ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tartankan oo ahaa mid la qabto sanadkiiba mar ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo 170 macallin, iyadoo wareegii labaad ay isku soo hareen ilaa 34 macallin tartame, iyadoo ugu dambeyn munaasabadii maanta lagu abaalmariyay 10 tartame ee ugu horeeyay. Culimaauddin, macallimiin, arday, dhalinyaro iyo haween ayaa ka soo qayb galay munaasabadda oo ka dhacday hoolka weyn ee Darussalaam. Bangiga Salaam Somali Bank ayaa taabageliyay tartankan loo qabtay macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka oo lagu talagalay in sare loogu qaado tayada macallimiinta. Cabdul Wahaab Qaasim Axmed oo ah macallinkii kaalinta koowaad ka galay tartanka ayaa waxaa bangiga Salaam Somali Bank uu guddoonsiiyey lacag dhan $5,000 Mareykanka, iyadoo sidoo kale jaa'isooyin qaali ah bangigu uu guddoonsiiyey tartamayaashii kale ee kaalmaha 2-3 ilaa 10 ka galay tartanka. Madaxa xiriirka guud ee bangiga Salaam Somali Bank, Xasan Aadam Isxaaq, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in bangiga Salaam Somali Bank uu diyaar u yahay taageerada iyo tayeynta macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Ka salaam bangi ahaan, waxaan ku faraxsanahay inaan fududeyno door muhiimana aan ka qaadano taabagelinta munaasabadda tartanka Qur'aanka Kariimka sanadkii 4 oo isku xigay. Bankiga wuxuu mar walba idinla garab taagan yahay xaqiiqatan dhiirigelin iyo bogaadin. Gudoomiyaha muassasada Maahir ee Qur'aanka Kariimka, Sheikh Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa sheegay in tartanka muassasadu qabatay sanadkii 4 uuna yahay mid muhiim u ah macallimiinta, isagoo tilmaamay in macallimiintii ka qayb qaadatay ay gudoomeen hadiyado qaali ah oo isugu jira lacago, tikidho xajka iyo cumrada. Waxaa xusid mudan sanadkan in ninka kaalinta koowaad qaaday Cabdulwahaab Qaasim Axmed shirkad Bulbul ay ugu deeqday cumrah
بنك سلامنا ugu deeqay lacag $5,000 iyo muassasada oo ugu deeqday inuu xaramka ku soo akhriyo culimada qiraa'adka xagga joogta sidoo kale to sanadkan waxa aad iyo aad ay u darneed ama la dhihi karaa ay u adkeed sabaqada kaalmaha macallimiinta ay galeen ay ahayd kaalmo aad iyo aad isku dhawdhow ayaga oo quraanka xifdintiisa aad iyo aad u soo xoojiyay waxay noo sheegay macallimiinta qaarkood inay dhacdo maalintii 12 juz inay akhriyaan taa oo runtii taxqiijisay hadafka muassasada oo ah macallimiinta in ay tayeeyaan qur'aanka oo ay xoojiyaan Cabdul Wahab Qasim Ahmed waxa uu kaalinta koowaad ka galay tartanka سبحانه وتعالى بمهد السقناتي أن الله وقدري ما أنت إن نقضوا أن فائز بالمركز الأول في مسابقة المعلم الماهر في دورتها الرابعة الله سأيام هذا إذا السقناتي أن الله سبحانه وتعالى كدب أن حقيقة أن وقياس كرتا ما أنت قف فائز بالمركز الأول شعور تيسا حقيقة أنت بقى أفرح سنة هاي أن سيدوك محانه المامي كرنين أن معهدكي يا مشايخ ذي أن يقصوا أبواب السي أو إن بدن يصار يستي معهد ترتيل أن مدير معهد ترتيل خاصة فضيلة الشيخ يوسف محمد عبده الله بركاته أنت يا سعتي مناسبة ده أي وحال بحية جائزة لو ما قدري جائزة شخصية قرآنية أو لو ديرجلين يي علماء ده دور كوين كسو قادتي دقستا إيا بريدة قرآن كريم كا واسند كي أفراد أو مؤسسة ده ماهر إيا قرآن كريم كا يقبطو ترتن نوعا أو كلا إسلامركا نه وتابق ليو بنقيقة سلام سومالي بنق زكري أحمد موسى تيفيك gudahan daawadayaal qodobkaasi ayaa gudambeeyay warka habeen ee TV-ga Shabeelle xarunta dhexe TV-ga kulli ee Muqdisho ay idin kaga imaanay warka waxaan idin warameynaa Abdi Cali Guleeda dhanka farsamada warka waxa uu ahaa Ismaan Xabiib siyaasiin badgalayo assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel